جوجو فيصل اسماعيل waxaan ku noolay magaalada Berbera waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xog sodimuriya production oo si sharaf iyo karaam ku dhaahan tahay maxay ahayd markasta soo jeediya ee heesaha blamusiga aniguna caawa ku sugan studio wada heesta kooban ka qayb qaadan doona waxa weeyaan hees qaraamiya oo qaado fanaanka caankaas ee Ilaahay naxariisto Cumar Luula Cali anka ila kusiyay habsami socod kaada dhaqaaqdo qabqaadkaagu waa i dilay amu aan ku qabaa qalbiga oo kugu haya hedaydu waxay ku raacday hedaydu waxay ku raacday habeen khayla budu haystay inkastoo walihiba sharrimo amma saqda dhexe hurdada hirtaayo la seexan wayay inkastoo walihiba sharrimo amma saqda dhexe hurdada hirtaayo la seexan wayay hortayda markaa timaado intaad ila hadal tidhaahdo haasaw hay bilowdo hal 50 nabar kaa idiisa halkii bugta bogsad aad ka samirtaa rajo wala dhowraa waxdintaad ka samirtaa rajo wala dhowraa wixii dhumayna doon ayaad sir gelisaa wixii dhumayna doon ayaad sir gelisaa annada wacbaano dibto waygu badanto dididiyo kulaylba dabanada kada aye dhici weyday sida rabay dhaawici dilacyo dhici weyday sida rabay dhaawici dilacyo wadhaboobay jacaylkan Del-del-senaye Wadabobay chayilkan Del-senaye Ashaqa mabaran wali Ma'na binnahaye Kubogaye inayyo Sidhe mel utiyo gahan lagu kala bareya sidan barashadeeni lagu kala bareya sidan barashadeeni adu ya hay bad kumata abwaanu mabalwe faqore adrawi ba perlu lamashaye Mabagoreen adrawi ba perlu lama shee Dadkii ururayo isutegi dhamaan Wa ogaan karaa mooye isaga Dadkii ururayo isutegi dhamaan Mo ogaan karaa mooy isaga ayaa way ha ogaa warma aramidu inay elder taqaan aramidu inay elder taqaan Hadba waxan arkaa aanu way idlaa Irdaban sidii kuulolaye Ubaxban sidaa kula soorde madiga aqbali Eedad kalgacalada yuhud bay dhibto muur bixi